السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي معنا وناكسن كسو دبادة برنامج كيني برنامج كس وإذن كوكو هينا حقق مهم كسابسن مسلسل كهول قلق سردونك وحان إذن كسو بدون موقال كان حقق بالان وإذن كغرسون هدو إيبي وين هرال كنقضو بلسي هدي أي تهيمر كوكو هريس أتصاب وقت جنال كينا حلوش ميديا وحان كعرسنا ينا سبسكراب نوسرتد أقبل الكفر كسيف وصورة عام مقالة وقرح بدان يسوق بدونه إن شاء الله تعالى هدي أنا أقول لك أنه مقال كينا سيدان أقنها نبع عمر ولا أفضوبتي وحانا أفضوبتي فرانسيسكا وحقونا وأفضوبتي إن أوك أرصدو إن سردون كما داما إي هاردري قعنتي سوق كجروا وحقونا ربا هاردري إن لغسو وريديو سيدو كليتني وماركت عمر وريديو بلسي تليا قالدا ياك كما لحديق أرنكاس إن وحقونا دهي ما أوريجنينو إن سيدو كليتن عمر وان أتكيسي بلن وان أتكيسنايا وحو كليت أيو دهي تليا قالد عمر وانين جيسي أه ودن كيسي حتي واو بمكرام أنك كلا ساحي بيال سهرة آدي يقول ولسن تهي ما دام قعلي هذا الأفضل بتي سيدو كليتن أي فرنسيسي يلا كدحيي ماركتاي عدوتني مو آدي أدو بلارن ماركي أو بوكا كقاديس إلهي هدني عدوتني ما أدوين يا كلا دحيس فرانسيس حتى عقاب أي مرسيس إن وجهي حتى هافرن وح وجب تعمل عيالهم ملايا إن جوا شم أهن عقاب تسوح مرسي يقف كلا ما هن أي بس سهرة سيصدر تي مركز تعيلة يوقبا وح ونروى إن وك أرجوتو سهرة نيجي معرف تمل عدلك صورة عدو بس سهرة وناك كستله وح أنا سميني سا إن إسكودايا آدي آدو مهم أه أي عمرك سوبد بادي كرتو وحاينا تاقي سامي لا معركتي أو يكا قليهين عيدا مضوض عيدا مضوض لنا يباب إني صالح لأيو دوليسا ما دام إي فانسيس غير كرين ماش أجوغو إن وشيغ إي ربطو سيدو كالتاقو حدي دل شقينا عيان إن وحاي سميني ساهو القل ومعرك تقفنا أجين وحاينا قباب إني ساعيدا مضا فرنسيس إن كستو ماشي أو عمر جوغ إيه تغين بالسميل كلا أي كسي دو دومينيسا تليا قال لحو لي عمر وانينجيس يساس دفاعي كرا عمل أيو لي هاي دانك كلا كوركود ما دامو لالكيسا أو لحميق إهيم بالسي ولا لأي هين وحنا كلا قرسنين آد أيو أولا مروكسان يهارين كان ما دام عمر لافتوب ته سيدو كلا مروسا جدا وعمر هوي دي سايداني آدي آد أيو كوربيسان ته ما دام هالكويل إدوني ده إن كجوغي إن لغا أفضوط وحاسوب مروك سارتي عبسي آد وين تاليا قالي نحا أكسا سوايا ويلكس إنا نوحو غارين نوحونا ليه إسدجي ويلكا وحو مقارايان أديغا ليه يعني يالي غادري من عمل أيو ليه سوك ليه إن تليا قالد مرة وإنو هاردلي إيه بسيدو كلنا هادا قعنتي سمو كجرو هاردلي إيه وحو قعنت أوجرا إن تليا قالد نينك كسري أو مدحد إيه ayuu gacanta ugu jiraa sida darteedana ma wadiibi karo boodiiba haduu dhuuxitee meel uu ka keenay ma balahanbo umarne aad ayuu adkeysanayaa Francis waxa uu marsiinayaa ciqaab adag maadaama hadda ka hor in uu dil u rabe balse uu ku soo fakaday haddana tali Khalid arinkaas oo kale inuu dhacayo u maleeyaa balse qofka hal mar laba mar haduu isbadbaadi maalin kasta ma aha inuu isbadbaadi karo waxa uu na sameynayaa in ciqaab adag ayuu umar marsiinayaa mar gacanta ayuu wax ugu mudayaa marba wax ayuu sameynayaa umarna waa nin geesi ah wax kasta oo uu adkeysanayo oo marsiinayo Francis si kasta waxa ahaatee umar in sahra ay soo badbaadinayso in wax meesha uu ku jirana waa la soo ogaanayaa sahra waxa la shaqeynaysa asxaabteeda ayaa la shaqeynayso meesha uu ku jirana u sheegayaan location-kiis ayaa loo dirayaa sidaas ayuu ku soo badbaadinaysa umar sidoo kale saaxiibayaal Hardili wax uu gacanta ku jiraa wali dawladda Turkiga laakiin qaasatan qayb sirdoonka kuma jiro ee qaybta madaxda ayaa loo sii gudbiyay maadaama wadanka oo maaragtay oo sharciye kala duwan uu leeyahay wadankooda uuna ku xad gudbiyay sidoo kale tan uu qalalaasig sameeyay waxa uu rabay calanka Turkiga dhan in uu tuuro sidoo kale oo meesha ka taago calankiisa waxa uu rabay dawlad cusub inuu ka aasaaso laakin arinkaas marnaba in taliya Khalid ma ogolaan sababtoo ah waa uu soo horjeestay sidoo kale waxa uu rahay inta aan kala nahne in dhimasho ma ogiye wax kale tacliinkeen ma lagu bedeli karo in aan dhimano markaas aan suuratid xitaa marayaa sababtoo ah geesi yar ayaa soo baxay oo naftada horeyaal ah inta naftada horeyaal nagu jiraane
calankeen sinnawa ma ugu taagi kartin ayuu leeyahay taliye qaalid. Waxaa halkaas dhahayna in qof kalmahan taliye qaalid sababtoo ah taliye qaalid haba iska duqoobay laakiin waa nin geesi. Taliye qaalid waxa oo maaragtay xisbiga dadka ay ku kulmaan oo madaxda ayuu imaanayaa marka uu ku soo baxo ciidan ayaa loo soo diraya. Waxaan ciidan ku soo dirayo ninka oo haardili ka sareeyay waliba ilbaabka asiga oo taagan ayaa wixii isku dayaya in ay taliye qaalid uga canqaadaan. Waa niman xun xun oo calooshiisa shaqeystayaal ayaa dhihi karnaa kuwaas leewaaye. Taliye qaalidna kuwaas umada ahaay sababtoo ah tababare aad iyo aad muhiim ah ayuu soo qaatay waa uun iska celinayaa. Sidaasna ayuu nimanka isku hordhaafinayaa kadibna asigoo nadiif ayuu soo baxayaa. Taliye qaalid inta badan ma la waardiyay sababtoo ah arrimo qaas ayuu dadka qaar kala kulmaa, sidaas darteed waardiye ma soo raacaan. Hadii soo raacaan xitaa iga har ayuu dhahaa. Meel fog ayuu waardiyihiisa joogeen marka la soo weeraray, laakiin asiga ayaa iska difaacay sababtoo ah waa nin geesi ah oo sidoo kalena madaxda sirdoonka uu sareysa ah, sidaa darteedna waa uu iska difaacayaa nimanka uu iska celinayaa. Dhanka kale saaxiibayaal, Sahra ayaa sameyneysa iskudaygii ugu weynaa maadaama Cumar laga afduubtay. Sidoo kaleeto waxa ay tageysaa meesha lagu hayay Cumar oona ku hayay Faransiiska oo ugu afduubnaa Cumar, maadaama Cumar ka maqan yahay. Cumar dartiisa Sahra wax kasta ayuu sameyn kartaa. Sidoo kale waxaa ognahnay Cumar in uu awaal weyn u galay Sahra, maadaama uu awaal weyn u galayna Sahra waxa ay ka istaahilaa in ay soo badbaadiso. Sidoo kale nafta xitaa u horto dhowr mar ayaan aragnay Cumar sidoo naftiisa u horaayo. Hadda kor markii Sahra la afduubtay xitaa naftiisa ayuu u horay meel maaragtay dad badan buuxaan oo miyaneysan ayuu darteed u galay. Sidaas awgeeda asiga iyadana markeed waxaa looga baahan yahay sidaasoo kale inay badbaadiso. Hadda kor xitaa iyada darteed ayuu baxar u galay, waxaana lahay asxaabta waxaa qarxiyay. Qarxas waxaa ka dambeeyay Cumar oo isla Sahra ayaa ku nabtay sababtoo ah markaas dhexdooda luulka madow ayaa ka shaqeynaysay, balse hadda dhexdooda wax ku jiro malahan oo aan Faransiis ahayn. Sida uu fududna Sahra way kusoo badbaadi kartaa Cumar haddii ay isku daydo. Waa ayna isku dayeysaa sababtoo ah iyada waxaa la shaqeynayaa taliye qaalid iyo kooxdeeda. Meel kasta oo Cumar joogana way u sheegayaan locationka. Sidoo kale Sahra bis ma shaqeynaysa korkood xitaa waa uu la shaqeynayaa sababtoo ah waxa uu ka tirsan yahay Soomaahan meesha oo sirdoonka ayuu ka tirsan yahay. Sidaas la ajligeeda waa uu la shaqeynayaa. Sahrana waxa ay tageysaa meesha Cumar ku afduubnay. Weliba dadkii maaragtay oo iyada kasoo horjeeda dhan halhal ayay u diraysaa. Waxaan ognahnay iyaka in ay sirdoonka ka shaqeeyaan. Sirdoonkan waajibkooda waa inay gutaan oo qof kasta maaragtay wadankooda cadow ku ah waa inay dilaan. Halhal ayay u dilaysaa nimanka meesha joogay oo dhan. Marka ay dhameystana Cumar ayay meesha kasoo kaxeynaysaa. Iyada iyo korkoodna waa ay soo baxayaan. Iyo Cumar waxa ayna soo aadayaan xarunta. Weliba taliye qaalid ayay wacayaan hoggaanka ugu guuleystayna ay leeyihiin. Sidoo kale waa ku mahadsantihin daawashada muuqaalkan saaxiibayaal. Fadlan haddii aad channelku cusub tahay subscribe dheh, gambaleel ku furo, leegna saar muuqaalka si ay muuqaaladan oo kale kugu soo dhacaan.